arintaas arin kharriban weeye arin run ana ma aha dadka soomaalida iyo jamhuuriyadda soomaaliya waxaa wakiilka dowladda federaalka ka ah wadaadadaas imaaraadku waayahanba muxuu ahaa arrimo badan oo faragelinah bay dalka ku hayeen waa arintaas arrin jirta maaha waa arin iska hadlay weye waa gartay arrintan waxay bilaabatay markii dowladda soomaaliya sharci darro ku tilmaantay heshiis saddex geesood ahaa oo etoobiya somalilan iyo shirkadaas ay saxiixeen heshiiskaas sidee baa u arkaysaa xildhibaan ahaan fiiri heshiiskaas waa heshiis la yaab la weeye la garay in somalilan ama dadka somalilan degan gobolladaas degan iyo shirkad maal gashanaysa ay wax ku heshiiyaan laakiin in etoobiya heshiiska ay ka mid tahay oo weliba qeyb libaaxo weyn ay ku leedahay muxuu ahaa lacagteeda haddee wax la qaadan kara maa wax la yaab la weeye dekadan dekad soomaaliya dhisatay weeye soomaali baa xaq ku leh etoobiyana shaqo kuma laha haddee hawshuna hawl mu'aamarada ay u eg tahay muxuu ahaa dibi weel markii dooraale ay jabuuti ay dekada dooraale oo konteynarada terminaalka ay qaadatay oo dowladdii jabuuti ay damacday inay dhulkeedii la wareegto oo siyaadadii iyo madax banaanidii jabuuti ay iyadu damacday inay afduubto waa tii dowladda jabuuti la wareegtay waxeedii oo tii orda naga taga waxaad moodaa inay marka hal dhagax laba shimbirood ku dilaayaan soomaaliya dadka soomaalida ah state hadda nool oo si fiican u nool oo dowladnimo weyn ka jirto jabuuti weeye taa inay disho oo ku disho dekadda jabuuti etoobiya iyaduna heshiis ku yihiin tan dowladdii dhexe oo soomaaliyeed oo soo fufaysay oo muctarifka ah oo umadda soomaaliyeed wakiilkaana ay disho marka waa hal dhagax laba shimbirood ku dil haddee waxay ula tahay soomaalida u taallaa siday imaaraadka weerarkeeda isaga celin lahaayeen yani waxa weeye dowlad iyo dad iyo baarlamaan iyo intaba hawl u taalla weye hawl maahan hawl sahlan maaha laakiin markaan ka eegno dooda dhinaca somalilan somalilan waxay leedahay in maalgelin lagu sameeyo qeyb ka mida dekada berbere maalgelin lagu sameeyo waxay tahay mashruuc horumarineed maxaa ku jaban marka dhinacaas la fiiriyo in somalilan la horumariyo waaba yidhi hadalkaas waxaan ku yidhi haddii hadda muxuu ahaa laysmaalgelinayo oo dadka halkaa ku nool nafac ay ugu xishaan cid ka mida dadka maalgashiga sameeyo adduunka wax la garan karo weeyaan ku yidhi walow ay tahay in ay muxuu ahaa dowladda dhexe la socoto oo de wadanka wadamadu adduunku halal dowlad ay leeyihiin dhowr dowlad ma laha hawshan hadda muxuu ahaa kala gaa oo maamulku uu ku buuxo dadka reer somalilan kulligood aysan ku wada buuxin waa hawl wadahadal iyo process u baahan laakiin waxyaalo waxaa jira dariiq lama gudbaan ah ama khadka la yidhaahdo muxuu ahaa cagaaran dadka kale waxay yidhahaan red line khadka guduudan bay yidhahan lakiin annagu cagaar baanu u bixinay waxaan u malaynaya waagii xamar wixii ka dhacay baa loola jeeda marka thawaabit baa la yidhaahdaa yacni meelo aan la gudbin baa jira la taaban karin diintu ka mid tahay qarannimadu ka mid tahay madax banaanidu ka mid tahay soomaalinimadu ka mid tahay meeshaan somalilan baa la yidhahdaa britain lan lama yidhaahdo italian lanatan lama yidhahdo marka dad soomaali aanu nahay oo walaalaha oo ehele oo shalay jamhuuriyad wada ahaa maantana jamhuuriyadda soomaaliya federaalka ah ay wakiil ka tahay wixii soomaaliya oo jamhuuriyadda wixii u baahan turxaan bixin iyo wadahadal iyo dhirandhirin waa la geli doonaa laakiin meelaha qaarkood dekadan berbera muxuu ahayto maamulka hadda jooga somalilan ama gadaal ka soo baxay ma dhisin waxaa dhisay dowladdii soomaaliya dhistay oo shacbiga soomaaliya cashuurtiisii baa lagu dhisay dadka soomaaliyeed oo dhan baa xaq ku leh in la horumariyo oo la maalgeliyana waxba kama qabno waxaanu wax ka qabnaa in mu'aamarad iyadoo ah oo lagu dilahayo soomaaliya oo dhan oo macaa jabuuti lagu dilahayo in heshiis la galo waayo waxay rabaaniin inay kasoo wareegto etoobiya dekadaha jabuuti xiriirka ganacsi oo arrintaas ku saabsan
ما دام هالكان اللي يريب يعني واحد أدونك شيس كان عايمها شيس كان واقرت وحلياب لوي واقرت دولة الصومالية تلعب هذا وجو علوس قاعدة واحد إن الشرع الدرة كت المنطقة ما إسلا ده دولة الصومالية ويك جابين إسا إن أرنتان سيدي لوبة هنا أما هيرك لوبة هنا وهذا شو موضوع أنا وادي جيستي نوركي برايم مينستر قرال كي وزارة كذا أنا وارك واقرت كبلوا أهان أوكي به لكن واحد ربعين الودرو تلعب هذا القاضي تلعب هذا القاضي هذان الودرين معناه ذو حوية ولي مرة ما يستره أما تام معها سيد الله ربي وير كان وير العلس ببهية سؤال واحد ترى ذاقني يقني كافو جسا لمن كان هذا وحير لمن كان ما هندت شرعي وحم حكومتي ور ور بشيء ساها ور مش شيء سوبرين ستيت وي دولة الصومالية وحوي وح أوبنان إن السفير كذا ينتو يرتع عيرسا أوبنان دولة الصومالية هذا يبل قنبلة أكادي قنبلة ها هي هي سوي تانجياش إمارات وهايان هنوسو داين مرك مغلسا تلك عنا إسكالة لأن وحيا كان وقف سن كلا أنا مشرو إن دتك الصومالية هدي دولة السيد اللي ربي وقبون ويدوح وحيوتها على برلمان برلمان كدو حقوق ما وينا ومد سؤالات بره أنا يدل كده دفاع توفيري فلسطين لحية طبعا سنة ما يس لحية الله بعد سنة إن اللي رادو محايته شيخة وحو كلها وردل كنا لقعدنايا لقاها فرحة لك شيء وريهود إسكداية ما غلسا وحلي راه كتاب القسام نقول أمك عبيوي هذا وحوي عزدين القسام بلا شو عزدين الغزام تون لحية لا بعتنسن وغيرني وقفت وهذا وكاس وحاسة قبصتي مركب واحد الربع ضدك أنت هل كان الجارين وقلني ما رونا عن الجارين هنا هذا هل هذا ولي بدك واجب كجار كإسرائيل وحوي ضدك سواء الله كنول والله ده وقوي ضدك كنول بركة أيك كركودي بعد الكودي أي دجناين وحال سيء إثيوبيا هذا يرى لك إن إثيوبيا لقعته شمولية دي يدتك ولا لا هاي أنا ليه وكجوين أهلا وسهلا دولة الصومال أنا رجل مرك ماشي كل ما تمر حبي كل ما نسى وقفت دولة الصومال إنك استوى أنا كل هيل بان لو كجيب هي نقطة هي أنا وحي يجوي عندنا يحكي تمشي دولة الصومال إنك استوى حبلق إن كذا كم وقت هي حدنا مرنبة سقي حن إماراتك وما أدين حتى إن فرجلينك هي الصومالية سعد دولة مرك عليها حل بعنا دون دبعة وكجلان مثل هذا هاي وحنا إسكاب الجرد تهون إن حل دبعة نظر قار أي إماراتك كحرين يهين ما في رنتان رنتان هذا أنت لا يبغى الله يقعدين وأرنوين وتخيانة قرن بين غنيسة وقت مغلسة خيانة قرن شرعي دستور كي كتالا واحد توالى يقعنا كل باب لو حكنا غنية مسؤول كنا غنية قف كخيانة هذا قرصدي أما قاعدي أما حل دبعة هذا أما حكومة هذا marka waxaan sugeynaa anagu diblomaankeena hadda mar loo wala furaya waxaan sugeynaa dawladdu talaabada ku haboonay inay ka qaado waliba safiirka imaaraadka iyo kan Ethiopia loo yeero waa Ethiopia inay dal Soomaaliyo sovereign ah dhinacna ay tiraahdo muxuu aha saaxiib aan nahay oo dal isbaan nahay oo kanaan nahay oo waxba dibadda ma idin faragelin mayno dhinacna ay ka wado hawl khariban hadda ma shaqeynayso oo Soomaali lagu kala goynayo Soomaali lagu kala dilayo oo Soomaali lagu daciifinayo نوقتها واقرتك مركا مسؤولية داس قاضب ككواد وحوي حكومة دا إسكالة ولنا سيدي الربي وجماعة إيسان سقدي الربي وهي هذا الشيء وكونسين كده وين مش لكن وحا مقن فعل كي مقن فعل كي كسوينا واقرت ولبا إن مركي هالشيء كان صحيح هي رئيس الوزراء إمارات كأيو جوجي إن كستور رئيس الوزراء وركي سعدي حدنا إن مقرن كرنا دولة حتى ما إيسان أد وما فهمين شقادة إمارات وكهيان تلك ما يفهمتي دولة دارنا وكلوي سيدان وفهمنا وفهميسا ويفهمت لكن مركز التواطؤ سميسي وحالها قاركود أد إنها كقرستي هاي لا أنا واحد قرستا إياه كقرصدي أكود الله عيسى هدي كود الله عذنا تلفر وكهذيسا مغلسا مركا وحن رجينا يا إنا يسنا رد عفوا ويجي سوا سعدة أنت الجواب تيجي أما ويجي عند أحد يسنا يسنا رد عفين ولا بد دولود بسفير هذا الله يارو أنا وكارل بدم بالنا هدي دولود إمارات قوي هي سوتو إنا العق هو أي نو استعمار سنكرتو ما هم أنا والعق يو حسم هم أنا قاعد مين إنك استوني أنا وفيري
شعب صدق سنو دقالما هيبان هاي ودولة دانا هاي ولين وانولا معنى هيدونا وحوية وحان كنو ورانا دول كان يالله دي آنان حتى الدباد وحبكا سوى كذلك إماراتكو العكتة أنو آن بحنو وكو قدنو بداي عدا هذا دادبا وحي كله أنا غا وحوترا أنا قلالان باان كسوى كذلنا إدولال كيهين ومقليسا إيسان حتى حوالي هذي إيسان بريسي باسا كسوى كذلنا وحاسو أنا من مالب بدن بيالين وحتى كوي سوى سهرا يوي كسوى كذلتي يعني كسوى كذلن كرا أدون كو دبي كلية ما marka ayaga noo baahan aad baan ku gartay marka waa in la gartaa fiiriyo hoggaanka waxa laga rabaa inay gartaan wax naga daadanaya iyo digsi naga gubanaya inuu san jirin hadaan karaamadayada iyo umadnimadayada iyo dalkayaga difaacno waa gartay xil dhiban bilaaks markaas aanu macna yeelanayna meesha imaaraadka ka bilaabeen hawshan waxa ahayd markii dawladda Soomaaliya ay dhaxdhaxaadnimo ka qaadatay colaadii ama khilaafkii dhex maray wadamada khaliijka mana ku eka hadda dooda dekedda berbera boosaasi xitaa mar dhow inay la wareegto yaa qorshaha yahay sidaan warka ku hayno marka maadaama sidaas ay tahay soomaalida laftigeeda dad wada socdo oo wajihi karo faragelintaas imaaraadka makuula muuqda maya wada socodna waa gaar cidda mas-uuliyadda iska lehna waa gaar fiiri ummadaha dagaalo waa ka dhex dhacaan laakiin dagaaladaasi iyo dhibaatooyinkaasi iyagay ku adkaadaan ee dalka beec lama geliyo iyo dadka mugtahay waxa weeye dowladu hadda gadaasheen burburay baa askartoodiina waardiyeysa oo ay Burundi iyo ka mid tahay Sierra Leone oo soo kabtay birina waa la soo kabanaya qofku dembiga noocaas hadduu galo miyuusan garanayn waqtigu inuu iska socdo oo shala sibaa la ahaa laysuma geli jirin maantana sibaa la yahay birina sibaa la noqonaya soo la oran mahayo kii iibiyey dhulkii Soomaaliya kii saxiixay Itoobiya siiyey dhulkii Soomaaliya kii Imaaraat siiyey marka Soomaaliya baan ka hadlayaa mugta idan waxaa la rabaa intuu wax garadka dhamma inay arrintan iska kaashato ama Hargeysa joogeen ama Xamar joogeen ama Galka ayaa joogeen shacabiga Soomaaliyeed baana aakhirka awoodda u dhameysa iskale ma qaba anuu qof Soomaaliya meeshu rabaa ku noolaada Burca ha joogo Ameerika ha joogo Xamar ha joogo inuu ogol yahay dhul Soomaaliyeed in Itoobiya qaadato oo dowlad kale weliba ka iibiso imaaraadka oo dowlad yara ay ka iibiso agaasimaha markii aan u malayn mahay inay arrintaasni Soomaaliya oo qof Soomaali oo aqal loo wax garanaya oo qabi kara jiro ninka agaasimaha markuu hadlay wuxuu sheegay in mashruucan ilaalintiisa ay mas-uul ka yihiin dadka shuraakada ah oo Itoobiya ugu horeeyso Itoobiyana Soomaaliya ayayba amisoome ka mid tahay oo ciidamada amniga Soomaaliya ka taageeraya ku jirtaa marka Soomaaliya sidee rabto ma u hadli kartaa marka dhinaca Soomaaliya ha waxay u hadlooyin amisom halkee joogtaa Soomaaliya halkee joogtaa Soomaaliya dhowr meelood oo xamar agteeda Soomaa imisa sane haddana la joogtaa toban sano Soomaa toban sano ay joogtaa waydan difaaci naaba yiraahda maqlaysa naabana difaacaan waxay naga difaacaan male waan ogna waxaana qabaa inay anugu magacayga ku hadlahay wax badan oo dhibaato oo ay muxuu ahaa aan iska fujin lahayn ayagu inay noo hoosaasinayaan maqlaysa amisoo malaa'ig maaha wax badan bay naga kharib sideedana ciidan ajnabiyihii dal mana dhiso khayrna umala Ameerika oo dowlad weynaa 20 sano waxay la joogtaa 18 sano soomaaha meeshii joogta Afghanistan soomaa Ciraaq fiiri Ciraaq ma khayr baa yaalla Afghanistan ma khayr baa yaalla shalay 40 kun oo ciidan Mareykan halkan Soomaa imisa 3 maxaan ka dhaafan in death and destruction inay dadkana la isugu yeeyeen burburi Soomaa ama maqaba ciidan ajnabi ah inuu macna leeyahay in waxan qaba Soomaalidu haday dirireysi haday heshiinaysi iyada in la isu daayo maqlaysa dowlad baa dhisan ayada mas-uuliyadda iska leh waxaan ka rabnaa dowladda in salaada degdeg ah ay Itoobiya iyo Imaaraadka ka qaado safaaradahooda u yeerto hadaysan saa sameeyna baarlamaanka aan u gudbinayna anuu la ogtahay 6 bilood ka hor September October November December January February todoba March 6 bilood ka hor baan geeyay waxa aniga iyo xildhibaano kale oo xildhibaan fiqi ka mid yahay in mooshinka geeyin waa waxaan ognahay waxyaalaha ka socda sidaas aan sheegtay xilal waxaan ognahay waxyaalaha ka socda meesha la yiraahdo Yemen Tunis ayaan tiri waxa ka dhacay baan ognahay
sideedana ma ahayn imaaraadku arintaana dhexdhexaad ka noqonay keliya ma ahayn waa ka horreysa arintan waa gartay haddaan usoo mar horaan shuufnay anagu haddaan usoo noqono xildhibaan ma qabtaa tuhumka ah in mudanayaal kugula jira aqalada baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka in ay noqon karaan inay ka hor iman karaan qorshahaas aa wadaan oo imaaraadka ka dhanka ah macalcuna soo bixi doona ninkii doonahaya in soomaali la gumaysto oo soomaali la kala jarjaro oo dhulka soomaali la qaato dowlada qaybsadaan hadda inuu golaha ku jiraba maaha waa ninkaas umalayn maayo inuu ku jiro lakin hadduu ku jiro adugu aada wax ku ogtahay noo sheega haddii kale waa arkaynaaba ma filayo qof soomaaliya oo dhinaca kale oo baaluqa oo caqligiisa qaba inuu wax kan yeeli karo bal inuu ka dagaalamo wey maaha inuu yeelayo waa inuu ka dagaalamo wey imaaraadku waxay xiriir aada u wanaagsan la leeyihiin dowlad goboleedyada madaxdooda sida laga warqabay oo qaar badan oo ka mid a inay ku noqnoqdeen halkaas marka taas sidee wax ugu dhimi kartaa lolahan ama mooshinkan awdaan dowlad goboleedyada shacbi soomaaliyeed baa ku nool dadka tegeyna nin madax ka abay ahaayeen ninka madaxda ahina dadka waxa ay rabaan hadduusan ku ku hagin hal qof buu noqonaya oo dadkaa ka mid ahdadka soomaaliyeed waxay rabaan gobonimoay rabaan waxay rabaan in dowladnimo waxay rabaan nabad waxay rabaan madax banaani waxay rabaan shaqooyin waxay rabaan in waxbarasho waxay rabaan caafimaad waxay rabaan inay madaxoodu sankoodu kor u taagnaada siday ahaan jireen ninkaan intaa keenayn hadduu madaxu noqdo ku raaci mayaan keligiis buu noqonayamarka ninkaan fahmay marka rag badan baa soo maray oo aan intaa rabaynin meesha ku dameeyeenna waa weyn waa tahay ayaan dhaweyd hadeer dhaweyd kuwa ahaada madaxda gobollada waxay dhisteen gole ay ku midaysan yihiin oo xildhibaano badanna ama siyaasiyiin badan u arkeen in wax u eg madashii oo kale sidee baa arrintaas u aragtay maya uma eka madashii bay ahayd waa gartay baarlamaankuna shaqo ma leh bay ahayd ayagaa wax walba goynahaya ayagaa wax walba ka fariisanhaya ayagaa sheikh ilkulli ah wax beel bay leedahay ma qasho marka wax walba qaadata adugu oo dadka aada waxba u reebin aakhirka ninka ay wax beel ku dhacaya adiga wey anu waxaan u arkaa arrintaas arrin khaldanaya baarlamaankana waa uga doodi doonaa waxa uu dastuurku siinayo buu qofku leeyahay hadduu ka badan qaato haddeed waxa burad uu qaatay dad baa iska lahaa maqlaysa ama hay-ad baa lahayd uga harimayso waa gartay inkastoo golayaashii ama baarlamaanadii ugu dambeeyey oo dhan xilliyada dambe roolkooduba iska yaraa sidee arrintaas idinkugu suurtagelaysaa ninka ama qofka ama hay-adda ama gobolka ama cidda wax dowladda soomaaliyeed iyo baarlamaanka asaas baarlamaanka dowladda curyaaminaya sameeya waa nin aan dowlad soomaaliyeed rabin dadka soomaaliyeedna waa tusayna waa ana iska qabtaanin maqlaysaa dadka soomaaliyeed tegidii madaxweynuhu tegey gobollada uu tegey gaar ahaan tiyaada u dambeysay oo puntland iyo galmudug waad ogeydeen ummadu say ugu soo baxday wax kalena ma ahayn dowlad baan rabnaa bay ahayn dowlad dhexe oo wanaagsan oo wakiil naga ah baan rabnaa gobollada iyadana nagu caawisa sidaan degaanadeeda nabadna ugu heli lahayn dowladnimona ugu heli lahayn maqlaysaa laakiin dowlad ay dadku waxay garanayaan cidaan dowladi wakiilkaahayn adduunka ma jirto gobol iska socdo meel taagan oo gobol baanahayo anaa dowlada ma shaqayso adduunka ma jirto maqlaysa sistemka hadda adduunka u dhisan yahay min dhaawaayo ay jiri jirtay baa jira oo boqorro iyo wax jireen marka khulaasatilqowl hadalkii wuxuu kusoo koobmayaa qofkii daciifinta dowladda dhexe ka shaqeeya oo baarlamaanka ugu horeeyo waa qof aan dowladnimada soomaaliyeed doonayn waana la arki doonaa ama waa la arkay keligiis buuna noqonaya markuu keligii noqdona meel cidlaa baa looga tegaya aad baa umahadsan tahay xildhibaan sakariye xaaji maxamuud ayuu kaasi